xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka cabdulaahi buulo kami ayaa lagu wareejiyey cadeymaha kiiska dilkii ee beha u naxariistay guddoomihii degmada hodan cabdixakiin dhegejuun waxaana kiiskani fududeeyey guddi uu qayb ka ahaa wasiirka amniga gudaha xasan xundubey jimcaale kaasi oo ugu dambeyn sheegay in natiijada kiiskani ay ku wareejiyeen xeer ilaalinta faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh u gudubtay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu howlgeli doono garsoorku shaqadiisa isagaa qabsanaya laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan arrintan ra-iisul wasaaraha saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay isagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran haddana saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay guddigeenna kalena sagaal jeeraan kulannay baarayaashuna habeen iyo maalino aygu uma kala kicin marka natiijadaas ayaa ka soo baxday marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qoyskii oo aada iyo aada u dulqaatay muddo dheer oo ilaaliyay dowladnimada iyo kala dambeynta ilaaliyey fadhiyada badankoodana nala joogay oo ilaa saddex fadhi intaan ogahay nala joogay afar fadhi aan dhaho afar fadhi ay nala joogeen waxaan mahad u celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaatay oo ugu weyn yahay prime ministerku ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo kadibna baarayaashu ay ku xigaan ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacandhaaf samayn oo ay ku mahadsan yihiin cabashadoodana aan aada u tixgelinayno waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo xaqa u leeyahay oo mar walbana uu annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejinno xaqay u leeyihiin inay maxkamadda inta tagaan waxa socda ogaadaan oo ay culays ku saaraan iyagoo garsoorka marna aan la leexinayn laakiin ay la socdaan xaqay u leeyihiin marka dhammaan intay ka soo qayb qaatay waa u mahad celinaa mahad tan ugu ballaaran waxaana si gaara u ammaanaa runtii guddigii arrinta igala shaqaynaaya oo muujiyey heelanaan iyo dulqaad iyo waqti ilaalin xoog la muujiyey inkastoo ay ahaayeen dad dhammaantood ku mashquulshan shaqo qaran oo waqtiga ay heli karaan uu aada u yar yahay aad iyo aada u mahadsan tihiin askar saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa ku eedeysan kiiska dilka marxuum dhegejuun balse natiijada xukunka iyo shaacinta dembiilayaasha waa mid ku xiran go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku howlan kiiskani shamis cabdi geedi warbaahinta city muqdisho